aniga waxaan ka mid ahay qurbjoogtiina soomaaliyeed waxaan deganahay ingiriiska idinkan idin matalaa marka waxaan ka mid ahay baarlamaanka maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhibka maantan haysta waad garanaysaan dalkeena oo dhammaanteen waxaa halkaana keenay waa wax annaga aan samaysanay oo annaga gacmeen ku kasbanay soomaali haddaan nahay soddon sano marba marxaladan soo maraynay waad ogtihiin mar waxay ahayd dowladdii dhexeen duminay qabaayil aan isku qabsanay wordlord ayaa ku xigay hadda waxa ugu xun ayaan haysta kuwii hore abjana ahaa waxaad ogtihiin niman la yihaahdo manaxyaal oo shabaab la yihaahdo oo cid ay u naxayaan aan jirin keligood muslim ah ayaa waddankii dhibaato ku haya waxa kuwaas ka xunba weligeed soomaali ma soo marin marka insha allah waxaan rajaynayaa fursad 15 sano ayay iyaga waddankeena dhibaato ku hayeen keligooda walaalo ah waa caasi waalidiin waxa weye manaxyaal wa waay aan saas u leeyahay waxa weeye ninka hadda waad ogtihiin nin kasta oo soomaaliya waa ogyahay ninka hadda nin miyi jooga hal ceel u qodan yahay ka aasay isagana dilay xoolihiina muxuu ahaa iyo isaga muxuu ahaa xoolihiina ka kaxaysanay hadda wuxuu yahay waa garan kartaa in af fiican lagula hadlayn waa ogtihiin marka waxaan u malaynaya dalka hadda aan joogno dadkiisa oo nabad aad ku degantihiin oo nabad aad ku joogtaan wax ku barateen ku shaqaysataan tirada dadkaas iyo annaga inaan isku mid nahay baan umalaynay haddaanan qaldanayn 17 million iyo jajabaan umalaynay haddaana qaldanayn annagana meelahaas unbaa nalagu sheegaa welib inaan wax yar annaga ka badan marka nabaddan lagu nool yahay waad ujeeddaan adduunka sida xushmaynaya waa ujeeddaan united nationki qaybo ka mid ah oo kuwan shalay la shiraynay ayaa degan waxaas waxay ku gaareen waxa weye waa aqligooda iyo cilmigooda iyo dadnimadooda oo aan annaga maanta ku nahay marti waxaan rajaynayaa in nagu soo noqdo maskaxda inay nagu soo noqoto bini-aadamnimada nagu soo noqoto oo aan waddankeena wanaajisno aniga laygama sheekaynayo marmar waxaan idhahda markaan soomaali joogo war dadka halkan jooga oo soomaalida ah yaa dibadda u dira hasoo waay arka soo noqdeen sidaada oo kale yaa dhammaan waddanka saara oo dib u celiya macnaha wadaniyay bay soo noqonayaan wadaniyadda aad noogu yar markaad fiiriso wadaniyadda waxa la yidhahdo marka haddii aan hoos u sii galo dhiib waxa weye caawa dhan kama baxayno waan ognahay waddankan si nabadaad ku joogtaan dadka yurub jooga soomaaliya maanta qayb lixaadaad ka qaateen dhismaha waddanka waxbarashadii ganacsi cusub fikrado cusub oo waddankan horey lagu aqoon ayay dibadda dadkii waxbartay ka keeneen waan hubaa haddii nabad la heli lahaa waddanka dadka dibadda u aaday soomaaliyeed inay dhisi lahaayeen oo fikrad fiican iyo mashaaric shaqo abuur wax badan ay samayn lahaayeen xaqiiqdii waxaa stackle nagu ah ama obstacle nagu aana hortaagan waxaa weeye waa nimanka hadda aan sheegaynay iyagana insha allah qorshahooda hadda waad la socotaan shacabkii iyagu dhiigi ka cabi jireen ayaa hadda kacay dowladdana waxay go-aansatay in ay shacabka gacan siiso waxaan rajaynayaa arintaas in lagu guuleysan doono insha allah ilaahinkiis waxaan thank you waxaan aaminsanahay in nimankaas haddii waddanka laga qabto soomaaliya top ay noqon karto soomaaliya waa dadkiisu ay firfircoon yihiin ganacsigu ku wanaagsan laakiin nasiib darran haysta waxa weeye yacni sidaan u dhaqmi lahayn u noolaan lahayn ayaana garanayn caanihii waxaan gees kaga istaagayna waa iska daadinayna sidaan u cabno ma naqaano sida tukiila sheegay camalaan noqonay ilaahay adamkiis dad badan oo waay arag ah ayaa ku jira dadka dibadda wax ku soo bartay arkay teknolojiyada casriga ummadda bini aadanimada waxay tahay nolosha bini aadanka waxay tahay qiimaha ay leedahay dad garta badan baa dibadda dad soomaaliyeed ayaa ku jira waxaan rajaynayaa dadkaas haddii ay waddan ku soo laabtaan dad badan oo diyaar u ah soomaaliya inay ku soo noqdaan inay jiraan waan aaminsanahay laakiin ay leeyihiin fursad nabad insha allah waxaan aaminsanahay gulufka hadda lagu qaaday nimankaas in laga adkaan doono waxaana rajaynayaa baarlamaanka soomaaliyeed in isagana kaalintiis ka qaato wacyigelinta maamul wanaagga
een la shaqeynta baarlamaanka baarlamaanka kale ee adduunka caalamka sida een u shaqeeyaan inaan ka qaadano khibrad waa waxaan hadda u socono een aan rabno in xilibaanka Soomaaliga uu la jaan qaado xilibaanada kale ee adduunka insha Allah waxaan rajaynayaa waddanka uu soo hagaagaya waa hormaraya dad badan oo wax fahmay badan baa jira oo aan muxuu aha qabiilka iskaga tagay oo arkay nolosha bini'aadamka waxa ay aanay u baahan tahay waxaan rajaynayaa in insha Allah isbeddelkaas si degdeg ah ugu talaabsano Ilaahay idinkiisa.